رئيس الوزراء هدلك إيتوبيا أبي أحمد أيمان كل الله يا شيء سبيرة السياسة هي جودة دورشوينك هرقر هدلك إيتوبيا ولا رئيس الوزراء هصول لي جدولك دورشوينك لا ترتمي دونه لبذا كن يكوي لبطنك أبي أيها الشيء إن دورشذا سنتك لبذا كن كوي لبطنك لو بهي هاي إن جدولك هرقة aanu oo nidaamka doorashooyinka loo marayo wuxuuna soo saaray shan qodob shantaas oo qodob oo kala ah in aan doorashada lagu degdegin ayadoo waxyaabaha aasaaska ah ee lagama maarmaanka aan la meel la dhigin qodobka labaad oo yiri Abi Ahmed waa inay noqoto abuuris jawi awood siinaya xaqiijinta mudanayaasha sharciga ah ee doorashooyinka u tartamaya qodobkaas ee saddexaad ayaa ah meelmarinta xeerka anshaxa doorashooyinka iyo mudanayaasha kormeerayaasha doorashooyinka qaybta afraad oo ah diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ee doorashooyinka galaya qaybta shanaad ayaa abiya wuxuu ku sheegay in qaybgalayaasha xisbiyada siyaasadeed iyo mudanayaasha la siinayo xeerka doorashooyinka abiya ayaa doorashada 2020-ka rajaynaya inuu ku guuleysto